dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inaysan marnaba Soomaaliya gacanta u gelin doonin xitaa qayb yar oo ka mid ah dhulka ay ku fadhiso xuduudda badda oo ay ku muransan yihiin. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan arrinta ku saabsan muranka badda, iyadoo sheegtay in tallaabadii Soomaaliya ay qaaday ay ahayd mid qalafsan. Kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta saxaafaddana bannaanka loogu saaray ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa saxaafadda la hadashay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma. I can only indicate that we are still awaiting a response from the government. Waxaan wali ku sheegi karaa inaan jawaab ka sugeyno dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa cadaadiska ugu yaree codsigeenna ayaga aynu u dirnay. Waxaa kaloo muhiim ah in si cad loo qeexo in booska Kenya ee xaaladan khatarta ay tahay mid cad oo aad la socotaan in aysan dowladii aanu ku wareejinayn taako ka mid ah dhulka ay Kenya leedahay. Kenya mar walba waxay dooranaysaa nabad, dulqaad iyo degenaanshiyo dariskeeda. Waa aynu sii wadaynaa ilaa xal aynu uga helno khilaaf. Kenya has always chosen the path of peace, tolerance and accommodation with her neighbors. We remain committed to peaceful resolution of the dispute. Wasiiradda ayaa hoosta ka xariiqday inay jiri karto cunaqabateen ay ku soo rogaan Soomaaliya, taasoo ku xiran hadba sida ay noqoto jawaabta ay xukuumadda Soomaaliya ka bixiso sharaxaadda laga dhowrayo. Qayb ka mid ah sharaxaadda Soomaaliya ay ku sugayaan ayaa sheegtay inay tahay raalligelin laga doonayo in Soomaaliya ay siiso Kenya. Waxay ku faantay in Soomaaliya weligeed ay caawin jireen ayna garab taagnaayeen, sidoo kalena dalkooda uu martigeliyay qaxooti badan oo Soomaali ah. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda diblomaasiyadeed ee dalkiisa kala dhexeeya Soomaaliya, waxa uu xilsaaray guddi farsamo oo ka socda dalka Kenya ayaa isku raaceen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo golihiisa wasiirada in la sameeyo kuwaas oo shaqadooda ay noqonayso sidii xal wada hadal ay ugu dhameyn lahaayeen khilaafaadka. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.